مناسبة ده لغو سودوين يهي إنكا بدان سدح بقول طباعتان يشان أردي ووفري صندونا قادة شادة دروس تجامعات دومدة سوماليات وحكا قيب غلي كسمها مدحوينها جمهوريدة أهنا قدوميها بارلمان كسماليا مدان محمد الشيو عثمان جواري وزير كيدها يتعليم تسارد إيه دالكا معاملكا إيه مدحضة جامعات دومدة سوماليات قدوميها دقمدة حمروين أو أه قدوميها دقمدة سيكوتالو جامعات دومدة سوماليات حرنتو دحي والدين أردي إيه مرتي شرف غلي أو قابط الوع الزومي قدومي كوحيين كدنك وحبار شادة جامعات دومدة سوماليات aadan gulad shabeel oo munaasabada hadalka oo min ka jeediyay ayaa ka warbixiyay marxaladii kala duuna ay soo martay burburkii ka dib jaamacadda umada Soomaaliyeed mudane gudoomiye madaxweyne iyo dhamaan inta shirka kan soo qayb gashay process ogaa ayaan soo marnay ardadu way soo codsadeen oo arjiga la furay kadib muddo 2 sanadood ku dhow oo diyaarin iyo xaruntaan in dib loogu soo noqdo والله هلا هي دوكمنت ديارين هي شرع ديارين هي ضد ديارين لغو تشري وحا لسوق غاري وقتي قيبتي هرو او شغدو اي ديارتهاي اردد على الله بندقاي ميديا هلوغا قدبيي والله شاقاي راكي داودا يسوق قرتين قفلو فايل كيسو سو سمايستي سيديد يطبان كي بيشي لسوق دافاي باي امتحان غالين intaana ku guuleysatay imtixaankii maanta ku hor fadhida gudoomiyaha jaamacadda umada Soomaaliyeed mudane maxamed axmed jimcaale ayaa dhankiisa gudoomiyaha ugu warbixiyay qaybaha ay ka kooban tahay jaamacadda isagoo dhinaca kale ardayda ka hor cadeeyay in macallimiinta kulliyadda sharciga uu ka mid noqon doono kusmaha madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya ahna gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya professor maxamed sheikh cismaan jawaari ayadoo ujeedooyin badan ay mataqaan laakiin saddex muhiimadood oo waaweyn ayaa qarankii markaa uu kala ahaa midda koowaad waxay ahayd soo saarida xirfadley hanan karta horumarinta dalka qorshaha horumarinta dalku degsanayo xirfadleydii ka shaqay lahayd dalku inuu soo saarto kuwaas oo laga helaynin dibadda in laga soo saaro dalka inuu soo saarto midna ujeedada koowaad waxay ahayd taas midda labaad oo loo aasaasay waxay ahayd oo jeedada muhiimka ah in jaamacaddu ay mataqaana kasbato amba keento culuumta sayniska iyo tiknoolajiyada oo adduunka ay ka soo qaadato lana socoto kabacdina ummadda Soomaaliyeed iyadoo u maraysa ardada ay soo saarto inay ummadda aqoontaas iyo cilmiga tiknoolajiyadaas in ummadda la gaarsiiyo qaybta saddexaad ugu muhiimsan waxay ahayd toosinta maamulka qaranka feere jaamacaddu ma ahan kaliya meel wax laga barto ujeedooyinkeeda mid ka mid ah ugu muhiimsan waxaa ka mid ahay in ay ka qayb qaadato toosinta maamulka qaranka oo ah amba ha qabato shirar mataqaanaa aqoon isweydaarsi amba iyadu mataqaanaa doodo cilmiyeed ha furto amba shirar caalamka mataqaanaa waxyaalaha muhiimka xafladii weyneed ee mataqaanaa dib unkida jaamacadda iyo dib u furidda way noo dhiman tahay laakiin maanta waa goob joognimadaas oo ducada mataqaanaa reeso baarlamaanka anagana naga mid ah professor ah oo jaamacadda umadda kana mid ah jira haddana insha Allah maantana oo ballan qaaday inuu dhigi doono maada ka mid ah maadooyinka kulliyadda sharciga ka baxa marka waxaan leenahay hambal iyo ardayda kulliyadda ka baxa wasiirka hay'adaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya mudane Ducaale Aadan Maxamed oo isna goobta hadal kooban ka jeediyay ayaa baaq u diray guud ahaan aqoonyahanada Soomaaliyeed meel kasta oo ay dunida caalamka ka joogaan isagoona ka codsaday inay ka qayb qaataan dib u hanaqaadka jaamacadda umadda Soomaaliyeed adaa mas'uul iska waxba laga ma rabo wixii oo dhan baa lagu diyaarinaya waa inaad garato kaalintaada ashirkaad akhrisi kaliya maaha waa inaad fahamto bishii inaadan waalidkii culay saareen waa inaad fahamto mas'uuliyadda waddanka inaad isku diyaarinayso waxaa kaloo rabaa inaan baaq u diro oon weliba cod dheer ku diro aqoonyahanka Soomaaliyeed dunida meel walba ay ka joogaan meel walba ay ka joogaan aqoonyahanka Soomaaliyeed wax waliba oo qofku ka geysan karo iyo tallaabada uu qaadi karo waxaa cod dheer ku dhigi doonaa haddii Ilaahay idmo oo baaqyo badan diri doona kusimaha madaxweynahana gudoomiyaha laakiin in yar baan ku daba darsanayaa meel walba oo aqoonyahanka Soomaaliyeed uu ka joogo in uu gacan ka geysto jaamacadda umadda Soomaaliyeed dib u soo kabashadeeda talada waa muhiim waxqabadka farsamo waa muhiim maaliyadeed waa muhiim
كالين كستا وقويان كسومالي دي دويدا ميلو بكتشوغو اسدي لها دي آد سمايسو وحبي جامعة دو ترهيسا آد باللوسو دوينيا وان لغاق مهد علينيا وقدم بين وحامنا أصبت دا سوء أفميري كسمها مدحوينها جمهوري دا أهنا قدميها بارلمان كسوماليا مدونا معامد شيق عثمان جواري إسوغا هذا الذي سأوبدنايين دردارن واني إيو قوابو وحونا عرب كوات كيي سيدا إيو كلا دوينيهين أرضي كسر بحاج جامعة أمد الصوماليد جامعتها كلا سيدا قار كلا اللي هاي وحنا نع كلا أرضي كول در دارمي إني كم مرد عليان دروس تأقادنا يان ما دام سيدا وشجعيهين ما ده حد يبريتو وحنا خصوص كأنو فصل أفراد لجناي وانكو قصلي حنو يمد قول أحزاب سياسية كم بدأ وحنا يري ما ده حد يبريتو وانكو قصلي وانا قلت يعني إنه أرجع حنو شيء حيابا إنه هنونينا يوحى إهد ما نحن برياتي لكن وانكم حنين تقول لهم وعلم هاي الشيء بس نبوسي قاعد كرنا أسكرنا في الدنيا لكن مركي دموعا مكي كومر تلقية ريد معنى سيد فريق دي أروي الوزير بات هاي وحسوس في واتني وانسوا سعود المادة ووجه ذا إمكا إن هرجوا إسل إريا داس عن أيها كالأحلي أيها حوى مانتي ما دي لعلي وحا تهين ما نحن بريتو إريق عليك waxaa suurtagal ah maanta allah waa aalam inuu dhaxfadiyo madaxweynaha jamhuuriyadda soo socda prime minister soo socda wasiirada soo socda inay maanta dhaxfadhiyaan ayaa suurtagal ah allah waa aalam ilaahay ha ka dhigo dad badan baan maqlay aan hawo maanta inaan fariin u diro kuwa oo aragtidooda sanka aan soo dhaafeyn kuwa aan xusulkooda aan boqoodo meesha jirkooda kaga yaala aan garaneyn oo calanka wax ka sheegayo shirki waay kan waay saas waay saas waay dhahay maya waa identity Somali kasimeeshu joowa wa hawiyadiisa wa asaga yaa tahay markii lagu yiraahdo Soomaali baan ahay calankaas lagu fahmaya oo cid kale sameysan karto mujirta anaka kale anaku noo gaariyo Soomaali baan ahay erayga la yiraahdo Soomaali baan ahay ilaa aad ku faantaan Soomaali baan ahay ilaa aad aamintaan ma noqonaysaa ummad hor u socota Soomaali baan ahay ila dhaha Somali banahay Somali banahay Somali banahay ila ku faano way meel alla meesha joogi ila aanu gaarno heer golbo aan tahay dal kasta aan gaarno cunug Soomaaliyeed gabar Soomaaliyeed immigration ka maris waa Soomaali tafadhal ila leeyraado annaka iska digi karna aan dood aan gaarno todobaad bisha tobanaad sanad 2014 ka maanta kale waa maalin xasuus iyo sharaf u ah maamulka macallimiinta ardada iyo waalidiinta nasiib u yeeshay inay ka mid noqdaan ardada u fariisi doonta duruusta ka bilaabo doonta maalinta sabtiga ee lagu soo aadan jaamacadda umada Soomaaliyeed 24 sano kadib waxaan ardaydu gabaahan wajiyo laga dheehan karay sida ugu qancsan yihiin inay ka mid noqdaan ardaydi lagu bilaabi lahaa madfacadii koobaad bulbuki kadib oo ku beegan muddo 24 sano ah maanta oo ay ku guuleysteen inay ka mid noqdaan ardayda qaadan doonta lixda kooliyadood ee jaamacadda umada Soomaaliyeed ku bilaabi doonto waxaan ardaydu gabaahan marka la sheekaysto kaaga warbixinayaan sida ugu qancsan yihiin inay ka mid noqdaan arday kamid ah kana bixi doona jaamacadda umada Soomaaliyeed haduu rabbi kale noqdo oo markii la aasaasay ku beegneed sanadii 1969 Cabdi Nasir Dahir sidii warbaahinta qaranka Muqdisho